iyadoo toddobaadkan warqad ka soo baxday taliska booliiska soomaaliyeed lagu magacaabay taliyaal iyo taliyaal ku xigeeno fadhiyada gobollada mudug iyo galgaduud iyo saldhigyada qaar ee degmooyinka gobolka ayaa munaasabad kooban oo maanta ka dhacday saldhigga booliiska magaalada dhuusamareeb waxaa xilalka si toosa ula kala wareegay taliyihii saldhigga booliiska dhuusamareeb gaashaanle maxamed xasan sanjeex iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay saldhigga maxamed mire maxamuud. munaasabadda xil wareejintan waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta guud ee booliiska galmudug gaashaanle sare khaliif cabdulla maalin iyo saraakiisha qaybaha kala duwan ee booliiska gobolka galgaduud. gaashaanle maxamed xasan sanjeex taliyihii hore ee saldhigga booliiska dhuusamareeb ayaa shaqada si toosa ugu wareejiyey gaashaanle maxamed mire maxamuud taliyaha cusub ee islamarkaa hore uga tirsanaa qaybta gobolka mudug. maxamed, meeshii ka sii wadnay askartu askarta taqaano waaye sidii kula shaqayn jireen isi kasii fiican ila shaqayn jireen ayagana waxaa rajaynaya insha allahu inay sidii iyo si kasii fiican adduxaad ula shaqayn doontaan. waa taliyihiinni anigaiyo maahane qof cusuboo kale maahan hore utaqaaneen. waxaan rabaa annaga wax badanna waa ka bedelna askartii wax badanna agsun hadda shaqaadii lahay waa ka imaanayaan, laakiin boqolkii waxaa la dhihi karnaa 80 horumarkii ugu fiicnaay ugu wanaagsanay ayaan ka suubinay. waxaan rabaa inaan kugu wareejiyo liiska ciidanka iyo wixii howlihii dhammaan rabaa inaad kula wareejiyo insha allahu tacaala. waa mahadsan tahay gaashaanle maxamed mire maxamuud taliyaha cusub ee saldhigga booliiska dhuusamareeb oo khudbad kooban ka jeediyey goobta ay ka dhacday munaasabadda xil wareejinta ayaa u mahad celiyey taliyihii hore ee saldhigga isagoo sidoo kale bulshada iyo ciidamada ka codsaday inay si dhow ula shaqeeyaan sugidda amniga iyo howlaha kale ee horumarinta saldhigga. aada iyo aadaan ugu mahad celinaa ciidanka, waa la soo shaqeeyey dad badan, ma raggii la soo shaqeeyey waa dhammaantood wey, waqti kululna waa la joogaa, howlo badanna waynoo yaaliin insha allahu tacaala. waa wixii ballanka iyo jidaan dhiganayna waa mahadsantihi. dhinaca kale, taliyaha qaybta gobolka galgaduud gaashaanle qalbi axmed cali oo goobjoog ka ahaa munaasabadda xil wareejinta ayaa dul istaagay islamarkaana ku ammaanay shaqada dardargelinta lahayd ee uu soo qabtay taliyihii hore maxamed xasan sanjeex intii uu magacownaa. aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa shaqadii wanaagsanayd uu soo qabtay. waxaan rajaynayaa taliyaha cusub oo saldhigga inuu ka sii wadi doono shaqada meesheed, inuu ka sii wadi doono wixii shaqadii qabyaa ka ahaan uu dhammaystiri doono insha allah. waa mas-uulada dowliga in hadda qofko maalin uu la wareego shaqada, qof meesha sii joogayaana ma jiro qofko maalin uu shaqada la wareegayaa. waxaa weye insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa taliyaha saldhigga afar kula shaqayn doontaan oo ah maamiirta iyo nidaamka dowliga iyo kala dambeynta ma qaadan doontaan insha allahu tacaala. waana shaqayn doonaa waana wadashaynaa. taliyaha cusub ee loo magacaabay saldhigga booliiska dhuusamareeb gaashaanle maxamed mire maxamuud ayaa haatan si toosa ula wareegay shaqada, waxaana si lamida taliyihii hore ee saldhigga gaashaanle maxamed xasan sanjeex loo magacaabay taliya ku-xigeenka qaybta gobolka mudug oo dhowaan halkaa u aadi doono howlo shaqo. cabdullaahi warsumrobe warbaahinta qaranka dhuusamareeb.